runtii waxaan u aragnaa waxa meesha socdo waxa mataqaanaa maamul xumo ka socoto dilla soomaali iyo madaxweynaha dhinaciisa. Sababtoo ah waxa waaye madaxweynihii wuxuu kusoo fashilmay gacmo muujintii galmudug, ma hadda aan u jeedno natiijadii kasoo baxday ay tahay in colaad laiskula fadhiyo, colaad lasoo wada galo, dadna ay ku lacdeen meeshaas. Wuxuu kale ku fashilmay December markii uu gacmo gacmeyn iyo faragelin la galay heshiisiinta iyo maamul samaynta iilaan iyo shabeelada dhexe, isagoo iclaamiyay shir aan wadatashi laga samaynin, ku iclaamiyay Jowhar, halkaasoo ay ka biyo diideen beelihii la rabay inay isugu yimaadaan. Taa wixii kasii dambeeyeen hadda waa ujeednaaba hadda waxa ka socdo maanta. Waxaa foolxumaa in meeshii dhimasho ka dhacday, dadna lagu laayo meeshaas. Dhibaatada meesha taagan waxay tahay waa haddii madaxda waddanka aysan wadatashi la samaynin, beelaha iyo communitida meesha degan aysan arkin aragtidooda waxay tahay wax laga soo maleegay dilla Soomaaliya ma soconayaan. Waxaan ku aragnay Jubbaland, waxaan ku aragnay Koonfur Galbeed, waxaan ku aragnay Galmudug, waxaan ku arkaynaa hadda Puntland. Yani haddaadan marka la tashanin aadan wax la wadaagin, anaa wax wato ma soconayso, kiligitalisnimana civil work waxaan ku gaarnooya, dagaalada waxaan kusoo gaarnoa kiligitalisnimadii soo socotay 2020 wixii 2019 ka horreeyay. Yani ceebta ugu weyn hadda waxay taaganta waxay tahay ugaaskii xawaale, ugaaskii gaaljaal, wabaradii kale oo gundaba iyo qabaa'ilmadii kale meesha deganaa dan wataa isku yimaadeen dhahayaan war walaalayaal oo hana dadajina Soomaali weyn haddaa tihiina, waxaan rabnaa horta dib heshiin inaan samayno. Halkaas dhibaato wanaag kasoo dhacda 20 sano waxaa lagu dagaalamay deefo, waxaa dagaalamay qabaa'ilo kale oo hiilaan wada degan oo dhinac walbaa lagu wada dagaalamay. Maanta hadday soo gabteen waxaa dhegeysanaya Voice of America, yani codka voicekan dhegeysanaya iyaad xasan ugaad khaliifa wallahi warbaraha ministerkii iyo ra-iisul wasaarihii waxaan ku leeday waxaan rabnaa inaan gogol dib heshiisii furanno oo aan si dhab u heshiino. Waxaan rabnaa inaan noo furtid gogoshaas, inaan noo furtid prime ministerkii waa ka noqday hidaadii soo noqona. Haddii ku dhacday xukuumad dad dhahayo waa heshiinaynaa, dhahayso waa kasoo tashanaynaa inaan heshiisaan, waa cebta ugu weyn runta. Hadda meesha la tashanaya waa laqaanaa waxa waaye ninkaa buurta fadhiya waa laidaa xafasha oo aan shaqadiisa ahayn in la heshiiyo, laakiin ay ugu degan tahay madaxweynaa noqonaya labada kun iyo lix iyo toban waa lasoo gaaray, madaxweynena ma noqonayo, laakiin ummadda inuu halaag u rabaa. Habeenkaas uu voice ka hadlay ninka layidhaahdo ugaas xasan khaliif hadalku yiri waxa aheyd dadkeenaan degan gobolkan waxaan lahaa xabad sugaanaa, xabad sugadii uu tilmaamayo waa lacdaad walaha habeenka hore waxaa ku dhacay.